yasiro aragtida abu wajayl aburte ahaw odagi nafteyda ilman dalay abahooda ku aaminay loo arimi yasiin aragtidaada abu wajayl aburte ahaw odagi nafteyda ilman dalay abahooda ku aaminay loo arimi haddiyana khalgalno akadaba soo fadhiyo haddiyana khalgalno akadaba soo fadhiyo ahaday sidan rabno allah mahadan iskale haddiyana khalgalno akadaba soo fadhiyo haddiyan akhalgalno akadaba soo fadhiyo ahaday sidan rabno allah mahadan iskale ubaha aashaqa gudoon midkaan ku ildoogsado ubaha aashaqa gudoon midkaan ku ildoogsado adkee ahligiya jacaylku eediya dhagxumada ka dhowr ubaha aashaqa gudoon midkaan ku ildoogsado ubaha aashaqa gudoon midkaan ku ildoogsado adkee ahligiya jacaylku eediya dhagxumada ka dhowr amisoyi adiga adduunka intii inaan ka wada gabibo induu ay kugu farxaano ogoli inaan kula aroos galo urciyo diirkeedahaano amisoyi adiga adduunka intii inaan ka wada gabibo induu ay kugu farxaano ogoli inaan kula aroos galo urciyo diirkeedahaano adiga ooridaydii oo ayniga kala baxay ilwaaday ada ooridaydii oo ayniga kala baxay ilwaaday aniidne ayarde farxadan la ilmeeya awgeed adiga ooridaydii oo ayniga kala baxay ilwaaday ada ooridaydii oo ayniga kala baxay ilwaaday aniidne ayarde farxadan la ilmeeya awgeed ubaxa aashaqa gudoon midaan ku ildoogsadaa ubaxa aashaqa gudoon midaan ku ildoogsadaa adkee axdigiyo jacaylko eediyo dhagxumada ka dhowr ubaxa aashaqa gudoon midkaan ku ildoogsado ubaxa aashaqa gudoon midaan ku ildoogsadaa adkee axdigiyo jacaylko eediyo dhagxumada ka dhowr